dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool magaalada Gabiley ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalado nololeed oo xilligan soo food saaray sida warkan uu ku faahfaahinayay wariyahayaga Maxamed Xasan. magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo iyadu kamid ahaan jirtay magaalooyinka inta badan ugu hodansan dhinaca adeegyada biyaha ayaa 5 sanadood ee ugu dambeeyay waxa soo ifbaxayay isla markaasina maalinba maalinta ka dambeysay soo tareeyay xaalad biyo la'aaneed oo soo wajahday dadkaasi waxaana maalmahan ugu dambeeyay magaalada Gabiley si weyn looga dareemayaa xaalad biyo la'aaneed oo soo wajahday qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan gobolka Gabiley waxaana arintaasi sida fiinta uga qaydiyay isla markaasina cid kasta oo ku shaqale fariin u diray dadweynaha ku dhaqan magaaladani waxaana ka codsadeen in sida ugu dhaqsaha badan la talaabooyin looga qaado maadaama biyuhu hormood u yihiin nolosha asaasiga ah waxa kale oo bulshada reer Gabiley ay ku wareereen isla markaasina ay hoosta ka xariiqeen ilaa iyo hadda in aanay garanaynin gabi ahaanba cid maamusho gacan ku haynta biyaha Gabiley walow waqtigii hore ganacsato madax banaani ay ku hayn jireen gacanta isla markaasina ay dadweynaha reer Gabiley kuwaasi afka gacanta ka saareen oo ay ka qaliyeen habka maamul ay gacanta wahayeen waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay warahaynta bulshada reer Gabiley gacan ku haynta biyaha sida la sheegay la wareeg dawladda hoose ee Gabiley ilaa iyo haddana lama garanayo cid rasmi oo maamusha gacan ku haynta biyaha Gabiley waxaana xuseen in ay tahay waqtigii ugu adkaa ee xaaladda biyaha Gabiley ay soo maraan waxaana hadaladoodii kamid ahaa yaa oo 8 kuna saddex biloodna biyo ma arag boodiyada wayna diideen haraad baan u baqtinay annagoo magaaladii joogno oo ku nooltana soo maanta nahaysatana intay baanbadu noogu jirtay namay soo marin ee la wareegtay halkay biyihii geyso iyadu hays weydiisay shicibkana waxay maxaa lacagta way iska gurtaan kooymaga ay banaanka ka gurtaan ay yiraahdeen waan udiinayno hadda soo dhicin iyo tii horeba way guranayaan lacag fooya dabarada biyahaas halkay marayaan hal la ogaado wax sabab nooma sheeginba dacwoona oo tagnay wax sabab ma sheegayaan lacagtana waa keen magaalada aad buu haraadanta miyigeeda ay qonayaasha oo bixin magaalada gudaheeda xaafado 3 shab iyo ma helaan farafresh saasa jirkaana la isku daba wareegaya waxooga yar hadii la helo dhooqaan inta sabada xanuun laga qaadaya xaruurkood xanuunsanaya qaraarka iyo adeegkaas booyaduna magaalada Gabiley sideedaba way ku yar yihiin qasabadu ma helaan biyo xaafadaha jaarashayada anagu booyad ka shubana anaga booyada ka shubanayna badana kuwa baanbadaha leh markay labada habeenimo sugayaan dumarku ama dareeru soo jeedaya labada habeenimo waxa laga yaabaa inaanay haafna helin yoomka saddex shaafar isho iska biyo la'aanayaan baanbaduhuna biyo waa ma hawl biyo la waayay oo xeerashi biyo laga waayay ma waxa weey qaybtan dambe qabsatay shaqadii biyaha ayaa samaysay balayn qalada waa maamulka ayaa qaldan maamulkan ka shaqeynaya biyaha dadka u furaya yaa qaldan oo wax ka dhiman yihiin marka waxaan leenahay مسؤوليته جيب هو على ذات كودا أو عدنا العكس يا كفر هاتون ورسنيسا أكمل الدلال ماشي بيور لبضة لا أفرطه يسود عن أنت كلورنا ما نقول عليه مركات بيو ملء كشك وزين ما كرنا إنه بينا هلنا ما دورنا تورط عرب بحنو بتقول لهم بك أفر بيود ملء قاريسا بيو أنا نقول عليه قاس بيود بيلعان أنتي وأرن آد واضح وجرا waxaanu xog amada aanu arkaasi sidii qoladii hore uu la wareegtay dawladda hoose waxa idigu maqaalay in dawladda hoose la wareegtay arkaasi maanta oo shirkadii hore kala wareegtay taasina ay maanta xagga ay gaabistay biyihii ay dadkuna aad ugu baahan yihiin in biyo loo helo dadka marka waxaan ku boorinayaa maamulka gobolka ka degmada maareeyaha biyaha xaaladda ay ku jiraan biyuha inay bal warbixin degdeg ah ummadda sida xaaladdu tahay ceelashiba biyala ma farsamooyin kala jira fartu iyagay ku gudanta maareeyay ku gudanta magaaladiina way dayacantahay biyana ma jiraan ha jirto farsamo xumo xagga shirkadda oo aanay mas'uuliyad badan iska saarin dadka baahan ee magaalada ku nool lacagta maanta Gabiley xafladaha ka baxda Gabiley xaafad kasta waxay u sameeyeen qasabada beero ku beerto marka waxa la yeeyaa maamulkayga anigu aan ka mid kahay golaha deegaanka dhamaanteen dadkii magaalada ku noolaa way baqtay waa Maxamed Xasan Som News